ايدو كلي حليقان كارسانتي مدكو بان حليقلو قوندين شعبيقا سوالي لان قدريران قوبا عد بحينتا دور شدا سيو سو دورتان مدحوينها عصوبة شانتا سنايفو دينيقو سوهي لغو هبساندو نو قامين تتلادة دالكا ايو حاولي قدار جيسو كسو قلو قلي قلب ترابدا نو حبناها كوميشو كوغو تلاقلان انا نقدام كو دور شدا نوغو قليو وحنا ساكا عباريهير تيهوري قرون كديارة دا عقال كسو دقي قلب ترابدا ويسوكو جرو وراقو يسيدو كلا خدادكي دور شدا لغو قلي kuwaasoo noqonaya kuwa ugu dambeeya komishanka uu qoondeeyay doorashada lagu galo waxna halka goobta ku waa kana soo galbiyay qalabka xubna kamid ah komishanka doorashooyinka sidoo kale asxaabta siyaasadda iyagu dhankooda doorashada ku loolami doona waxna warfidiyanka wada jir ula hadlay gudoomiyaha komishanka doorashooyinka injineer Cabdiqaadir Iimaan warsame afayinka komishanka Zeed Cali Muuse iyo sidoo kale xubnaha asxaabta siyaasadda way kala hoggaaminayeen ku xigeenka xogeyaha guud ee xisbiga cadaaladda ee dareelka u cid Cabdinaasir Yuusuf Qada Ismaan Afkaab mas'uulka komishanka doorashooyinka u qaabaysan xisbiga mucaaradka wadani Xasan Gaafaadi afayinka xisbiga muxaafidka kulmiye ummada Soomaaliland inay u diyaar garoobaan inay u dareeraan doorasho xor ah oo xalaal ah oo hal qof iyo hal cod ah ilaahayna inay la garab galo amniga la ilaaliyo nabadgelyada la ilaashado loo dareero iyadoo gumcaha la isaysto haddii ilaahay yidhaahdo 13ka November ayaynu u dareeri doonaa doorashada haddii ilaahay yidhaahdo maalin isniina qalabka shalay oo ahayd maalin sabtiya 7 bishii October waxaa kala yimi laba diyaaradooda waaweyn oo qalab siday xalay ilaa 12kii habeenimo ayaanu ka dejinay alaabtaasuna way noo hoyatay diyaaradda yaree halkaa taagan iyaduna haddaanu ka dejinaynaa dee sidaas iyo alaabtii oo inoo soo dhammaatay maadaama ay qoladii sameynaysay ku qaadatay qandaraasku ay shaqaale fara badan iyo qalab badan oo casri ah haysteen waxaa noo suurta gashay annaguna in aanu subaxii ilaa habeenkii aanu shaqeyno iyaguna ay nala shaqeeyaan oo nala dadaaleen si aanu qalabkaasi aanu hore ugu keenno marka taasi waa alxamdulillaahi rabbil caalamiin qalabkii waa kan saaka inoo soo degay annaguna waanu la soconay muumal kaga jirtay ama hoosta ka xamxam lahayd maanta halkaas ku quusanaysa qarankana uu soconaya xisbiyada waxaan ugu baaqaynaa inay si xeerka iyo anshaxa la kala saxiixday waafaqsan ay marka olaan loo fasaxo u shaqaystaan mar dambe doorashadaasi wax midmado oo dambe oo dib u dhigi kara aanay jirin ee loo diyaar garoobo insha allah billahi alkariim sida ragga hore sheegay waxaan ka baryayaa ilaahayna inuu kii dalkan iyo ummadan dee hoggaamin lahaa xaqa ku hoggaamin lahaa muxuu ahaa dalka shacabka u nixi lahaa inuu u dooro nahay kuna kalsoonahay komishanka inuu hawshiisii uu sidii ugu wanaagsanayd uu u wado una fuliyey waxaanu kalsooni ku qabnaa inay doorashadana sidaasi la mid ah ay u fulin doonaan insha allahu tacaala aan kulliba dadku waxaan soo gaadhnay halkii ugu dambeysay xilligii doorashada lagu soo dhawaaday ilaahay subxaana tacaala waxaan ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo oo inoo suurto geliyo oo uu inoo hawl yareeyo shacbigana waxaanu leenahay oo u sheegaynaa reer Soomaaliland in ay gaadhay xilligii diyaar garowgu soo dhammaaday waxa ugu dambeeya loo dareerayaana insha allahu ay tahay bil kadib aan ay tahay doorashadii Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV-ga caalamiga Soomaali Cable magaalada Hargeysa.